wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo ayaa kormeer ku tagay iskuulka Burca Leaders Academy oo kamid ah iskuulada ugu tayada wanaagsan Somaliland iyo sidoo kale labada dugsi ee Cabdiqaadir Koosaar iyo 21 November oo ay dawladdu maamusho. iskuulka Burca Leaders Academy oo tayadiisa waxbarasho aad u sareyso ayay ugu horeynba booqdeen mas'uuliyiintani iyagoo mid u booqday garaasada dugsigaasi waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta maamulaha dugsigaasi Sucaad Cabdiraxmaan iyo tababare Jaamac Karaaciin. ugu horeynba waxa halkaasi ka warbixisay tayada iskuulka Burca Leaders Academy maamula Sucaad Cabdiraxmaan iyo sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cabdiqaadir Koosaar. ku soo dhawaada iskuulka Burca Leaders Academy magaalada Burco waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland aad iyo aad buu mahadsantihiin fisidkiinan. iskuulkan waa iskuul ka bilaabma KG ilaa grade 10 soconaya iskuul dhigaya maadooyinkii oo dhan English Maths and Science oo GCSE iyo Islamic and Tarbiya iyo Soomaali. marka aad iyo aad buu mahadsantihiin maanta fisidkiinan aan ugu timaadeen aad baan idinka mahadcelinayaa. iskuulka waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay guud ahaan 9 fasal buu ka kooban yahay waxa ku yaalo kale feedinkii qaybtii hoolkii kitchadii iyo storkii. iskuulku dheer buu leeyahay. dhinaca kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyagoo ku ammaanay iskuulka Burca Leaders Academy tayada waxbarasho ee uu dugsigaasi bixiyo. maamulka iyo macallimiinta iskuulkan Burca Leaders Academy waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqano iskuulkan Burca Leaders Academy. runtii waa iskuul tacab iyo maal badan la geliyay oo u qaabaysan una nidaamsan qaabkii ay institutionska waxbarashada loo nidaamin lahaa. dhawaan ayaa iskuulka asaaskiisa iyo dhismihiisaba gacanta laga qaaday markaa waxyaabaha loo baahan yahay dadka qurbaha tagay inay tacliinta si nidaamsan u maal gashadaan. runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa maama Sucaad oo macallimad weyn oo aan dareemayo qaranka iyo iskuulkan bayna wax badan ku soo contribute garan karto. waan uga mahadcelinaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo gudoomiyaha imtixaanaadka iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka. runtii kormeerkii aynu ku soo marnay maanta iskuulo fara badan ayuu ka mid yahay Burca Leaders Academy oo runtii ah iskuul caalami ah oo heerkiisa runtii u sareeyo. waxa maalgeliyay Jaamac Karaaciin iyo Sucaad oo family ah oo runtii aan leenahay uga mahadcelinayno iskuulkan qiimaha badan oo ku dayashada mudan oo runtii inoo noqon kara guud ahaan Somaliland inaan ku dayano wax badan aan kaga dayano. halkaan joogno waa haweenayaan iskuul weyn oo aad u qiimo badan oo Burca Leaders Academy ay dad muwaadiniin ay maal gashadeen. aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waxaan uga mahadnaqaynaa dhiirashada ay ku soo dhiiradeen inay dalkooda maalgeliyaan isla markaana ay u keenaan arday kasta oo ka yimaada dadka dibadda ka yimid iyo dadkeena gudaha joogaba. ka wasaaradda waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa qof kasta muwaadin ah oo furaya goob waxbarasho oo xaq u leh si ay muwaadiniinta reer Somaliland u helaan waxbarasho. waxbarashadu waa muhiimadda koowaad ee ummadeena waa nuurka iftiimiya qulubta shucuubteena. marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa horta wax aanay iskuulada kale lahayn baa horta halkan tusaale inoogu ah. Cabdirashiid Timir maqal muuqa caalamiga ah ee Home Cable TV Burco.